Muddooyinka u dambeeyay waxaa ka sii daraysa xaaladda biyo la'aanta iyo abaaraha ku habsaday deegaanada miyiga ee Soomaaliland. Hay'adda samafalka iyo taakulada ee Raxbaal Khayriya ayaa deeq gurbad booyada biyaha waxa ay gaarsiisay deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Raxbaal Khayriya, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahin, oo hay'addiisu ay gaarsiisay deegaanadani gurmadka booyadaha biyaha, kaasi oo ka warramay tirada booyadaha biyaha ay gaarsiin doonaan deegaanada oo simaada degmada Faraweyne iyo weliba cidda soo bixisay. Haddii aan la idmaayo goobta aynu taagan nahay, 10 booyadood oo laba soo socda 8 imika ay taagan yihiin, waa degmada Faraweyne. Ilaahay baynu gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay baynu naga soo jeebay abaaraha. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ciddii soo bixisay, oon cid kalaba ahayne hal masaajid oo sheekhayna ay eg tahayna Sheekh Cabdiraxmaan uu ku yidhi war haddii ale dadkiinima oomale wax soo siiya oo isu soo ururiyey. Waxaanu leenahay dadka masaajidka intaa ka soo bixiyen waxaanu jazaakum allahu khayran, miisaanka xasanaadka alla idin ku daro. Dad kalena waxaanu leenahay war dadkiini way ooman yihiin, masaajidada hargeysa way fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay kumaan ku af kala galeen, mid walow is abaabulo sida haddii alla idin Sheekh Cabdiraxmaan u abaabulay oo kale isu abaabulo oo waxaan leenahay dadkiina. Geesihiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Kaahin, oo ah imaamka Masjidul Aqsa ee magaalada Hargeysa, kana mid ahaa dadka soo ururiyey dhaqaalaha lagu sameeyey biyo dhaambiska. Maanta hay'adda Raxbaal Khayriya ay gaarsiisay deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Ilaahay baa mahadle marka hore halkan isku keenkeenay. Waxaa kaloo mahadsan Jimcihiyada Raxma oo hawsha maartay isu xil saartay, siday maartay deegaanada ooman ee mar abaaru soo taabteen ay wax u gaarsiin lahayd. Walaalayaasaa u sheegay walaalkii Sheekh Cabdalle masaajidka Aqsa dadka ku tukada ayaa hawshan maartay soo fuliyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa taala. Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku xigeenka degmada Faraweyne, odayaasha iyo duqaytida deegaanada la gaarsiiyey biyaha, kuwaasi oo u mahad celiyey hay'adda Raxbaal Khayriya sida waqtigani xaalku ku adkaa ay u soo gaarsiiyeen gurmadka biyaha ah. Qolqol joogta, ganacsatada, culimaadiinka, hay'adaha caalamiga ah, kuwa dowladda, intuba degmada Faraweyne aad looga warhayo. Xaalad adag bay ku jiraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna aan leeyahay Jimciyatu Arraxma oo runtii Sheekh Cabdalle uu aad iyo aad noola dadaalo oo kolba wixii dadka muxsiniinta ee Islaamku ay soo bixiyaan, wixii ay kori karaan, Soomaaliland oo dhan uu gaarsiiyo. Waxaan codsannaa in dadka waxtari karaya dadka ay waxtaraan miisaanka xasanaadka Allah ugu dare. Ilaahu culimada soo abaabulay masaajidka laga soo abaabulay miisaanka xasanaadka u liman laab oo saddex laab masaajidada kalena ha ku taydaan. Waxaan leenahay reer Soomaaliland sidaad maanta arkaysaan kasii kordhiya, Ilaahayna ha naga soo gaadho, Rabbigaa gacan weyne, Ilaahu naga soo gaadho, Ilaahu abaarta naga jebi.